kulanti waa wanaagsan daawadya alk muuqaalka t v waxaad kusoo dhawaataan barnamijd ueedkeena qodobada barnamijkeeanu ku eegi doono waxaaqeybkaa itoobiya oo markaan si toosa usoo faragelinysa xaalada etoobiya oo markaan si toosa udhacaysa soomaalidii maxaa ka jira in oromodii ay qaadato dhul badan canfarii oromo ama xaara iyo abiib ay soo dashteen dhulkii soomaalida ayaana la kala qaybsanayaa warar iyo xooga dheeraad ayaan idiin heynaa saxbayaal dhulka soomaalida ee la qaatay gada miyaa ku jira masool mise hiiraan warbixnadii ugu dambeeyey ayaan saxbayaal eegi doonaa barnaamijkeenna ayaadna kaga bogan doontaan deegaanada oromeya waxaa lagu soo kordhiyay gobol cusub oo deegaanka soomaalida xuduud la yeelan doona gobolkan ayaa lagu magacaabaa gobolka boranti ee bari degmooyinka ayaa waxaa ka mid ah degmooyin toban ah oo inta badan oawaa dowlad deegaanka soomaalida xuduud la leh caasimada gobolkan waxay noqon doontaa magaalada nageyle soomaalida ayaa qayb ka noqon doonta waxaana hogaamin doona oromada deegaanka oromiya waxaana degmooyinkan iyo gobollo u ansixiyey ama goobahan ay ka heleen xuduuda maamulka dowladeegaanka waxaana ay kale oo mashaariic kale iyo raashin gargaar ah oo mudnaanta siinaya tuulooyinkan xuduudda ku yaala xitaa maamulka dhismihiisa waxaa laga qaybgeliyey xuduudaha waxaana ka qaybgelaya maamulka dowladeegaanka oo uu ugu horreeya mustapfa agder deegaanka soomaalidana wax horumar ah looma ogola waxaa lo di loo diidan wa wa yahay in waddooyin loo dhiso ceelasha loo qado xuduudda deegaanka uu la leeyahay oramada waxaa ka socdo horumar weyn waxaana arinkaas uu yahay mid saameyn togan ku yeelan kara soomaalida iyada oo sidoo kale halkaasi ay waxbarasho la-aan caafimaad la-aan iyo biila-aan ay ku heysa soomaalida waxaad arkaysaa goobo xuduudda ah oo ay oramada iyo soomaalidu wadaagto haddana qaybtii oromada dhammaan adeegyadii la gaadhsiiyey meelaha qaarkood biyaha deegaanka soomaalida laga soo jiido ayaa daanta oromada loo talaalaa oo la siiyaa waxaana arrinkaas sii dheeraynaya shacabka soomaalida oo ka ooman biyaha iyo sidoo kale dhammaan agabka halkaas laga helo <laughs> hadhowna waxaa dhacda in ay daanta kale biyoole uga soo dhaamiyaan soomaalida dhul badan oo soomaaliyeed ayaa khariiradda oromiya ka dhex arkaysaa siyaasada deegaanka ayae xuduudaha dayacaysa waxaana jira caqabado badan oo bulsho ahaan keenaya in uu dhul badani gacanteeda ka baxo etoobiya ayaa deegaanka cusub kusoo dari doonto gobolada muranka uu ku jiro oo kale ah sool hiiraan iyo gado kuwaasi oo mustaqbalka loo saadaalinayo in etoobiya ay ka mid noqon doonaan sababaha ugu weyn ee ayaa ah in saami qaybsi aysan kulahayn deegaanada ay ka tirsan yihiin waxaana badan cabashadooda iyo sidoo kale dhibaatooyinka taas ayaana keeni karta in etoobiya ay uga faa'iidaysato dhammaan waxa ay ku yaalaan xuduudda etoobiya waxaana goobo kamid ah kusugan dad ethoobiyaan ah qorshaha ethoobiya ee fog ayaa u muuqda mid soo dadejinaya waxaana meesha ka baxaya kaalintii deegaanka soomaalida oo qowmiyadaha ethoobiya ayaa kala qaybsanaya hamiga ayaa ah in laga badiyo dhulka ethoobiya ilaa mustaqbal ethoobiya ay bad yeelato laascaanood il gaara ayay ethoobiya ku haysaa waxaana ka socda waxa mar hore waa carboonaatay iyo sidoo kale dagaallo adag waana magaalo buuro badan waa dhulka etoobiya waa sida laga haya sarkaal ka tirsan oramada abii axmed ayaa waxaa uu qorsheeyey in dagaalka uu noqdo mid ku awood roonaada ama mid ay ku awood bataan dadka s s c layiraahdo danta abi ugu jirto ayaa ah in gobolka sool ka madax banaanaada somalilan marka ay la baxaan khaatumo waxaa diidi doonaan ama ay diidi doonto puntland oo iyaguna doonaya in sool buntland ay kamid noqoto aqoonsi la siiyo khaatumo ayaana adkaan doonta dowlada soomaaliya ayaa ka gaabin doonto ama ka gaabsan doonto sababta ayaa ah in laba maamul oo awood badan in ay isku haystaan gobolkan sool toayaa u aragta fursad waxayna ku qancin kartaa in kelil ka tirsan etoobiya ay noqdaan gobolkan khaatumo lagu magacaabi doono ama loogu magacdari doono maamul goboleedkiisa waxaana socda waxaa kasoo bixi kara wax aanu macquul ahayn waana wax waqtiga uu keeno taas ayaa suuragal ka dhigi karta in mar kale soomaalidu ay la kulanto dhibaato weyn هدي أنا هاد واحد لقى قبل أما أنا طلاب لقى قادين وحيو مقطع ميد ماشة كسر يسد ما نقرشوا إن كيسوا مالدا هذا في أما هذا في مستقبل كيها إن واحد كله لقى بدلو laakiin haddiisan taas aysan dhicin abi waxauu heli doonaa fursad weyn waxaana uu fursadiisa u arkaa in ay kaalin weyn ka mid noqon doonto si uu ula wareego dhulkan ee soomaalidu ay leedahay kaalintiisuna qama u qaato etoobiya waxa ay muhiimada siinaysa waa inay hesho dhul bad leh oo etoobiya oo bad leh mustaqbalka la arko laakiin soomaalida ma ku baraarugsano arrinkaas oo waxay gebigoodba yihiin kuwa ka indha daboolan tallaabo walba oo la qaado ama loo qaado dhankan dhinaca kalena haddii aynu eegno cisimada gobolada sool sanaagiyo ceel ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay waxaay ku sugnaayeen magaalada laascanood <laughs> ee xarunta gobolka sool waxaana ay tageen shalay oo ay gaadheen magaalada garowe oo xarun ah puntlan iyaga oo faahfaahin ka bixiyey kulamadii halkaasi ay kula yeesheen madaxda puntland cisimada ayaa kulan xasaasiya la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntlan iyo wasiira katirsan maamulkaasi waxaana kulankaasi looga wada hadlay xiisada ka taagan magaalada laascano kulankan ka dhacay garowe ayaa sidoo kale waxaa diirada lagu saaray sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka uu saameeyey dagaalada ba-an ee ka dhacay magaaladan ay somalilan kusoo qaaday dadka shacabka ee kusugan laascano waxaana labada dhinaac ay ku heshiiyeen islana garteen in uu yahay xasuuq ba-an oo somalilan ay ka wado magaalada laas canood madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cusmaan krash oo qoraal kooban kasoo saaray kulanka kadib ayaa yidhi waxaanu kulan la qaatay simada dhaqanka s a c oo aynu ka wada hadlalay xaalada guud ee deegaanada si gaar a xasuuqa baasa ay somalilan ka wada magaalada laascanood wararka ayaa sheegaya in socdaalka ee simada s a c ay ku tageen garowe uu qayb ka yahay abaabul ciidan oo xoogan o ay wadaan kaasi oo ay ka wadaan beelaha iyagu ay kasoo jedaan iyago oo magaalada laascanood ay gaareen ciidamo gurmada oo ka yimi deegaanada puntland balse kuwaasi waxay u abaabulan yihiin qaab qabiil ciidamadan oo wato gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan oo aadacul culus ayaa waxaa la sheegay inay tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka ee duleedka magaalada laascaano halkaasi oo ladhaqaaqo ciidan ay ka wadaan kuwa maamulka somalilan smada s c ayaa inta ay joogaan caasimada puntland ee garowe waxay booqan doonaan dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka laascaanood ee lagu dabiibayay isbitaalada garowe ku yaalla xukuumadda somalilan ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeysa puntland inay qeyb weyn ka tahay xiisada ka taagan laascaanood walow maamulka garowe waxba kama jiraan uu ku tilmaamay eedaasi isaga oo iska fogeeyay in ciidamo katirsan maamulkiisa ama kuwa dowlada federaalk ay ka dagaalamayaan gudaha garowe magaalada laascaanood ee gobolka sool toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka s a c waxaana lasoo sheegayaa in xaalada magaalada ay degantahay shalay io maanta

dhanka kale ra-iisal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya y xamse cabdi bare ayaa si adag uga hadlay xaalada ammaanee magaalada gaar ahaan waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey iyo shaqaaqooyinkii magaalada gudaheeda ka dhacay ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay sabab u yihiin isku dhacyada ciidan ee baraha koontarol ee muqdisho ka dhaca kuwaasi oo aanan u hogaansamin awaamiirta ciidamada amniga ee ku sugan barahaas raisal <muchos> wsaaraha ayaa uga digay mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha sare ee ciidamada inay ka hor yimaadaan awaamiirta ciidamada amniga ee ku sugan baraha kontarool ee laga soo gala magaalada <muchos> mas-uuliyiinta dowladda waxaan leeyahay u ogolaada ciidamada amniga inay waajibkooda gutaan haddii aada mas-uul tahay ma ahan inaad wax kala tahay askartu adiga ayay ku ilaalinayaan gurigaaga ilmahaaga iyo dhammaan socodkaaga ayay ilaalinayaan suurtogalna ma ahan sidee ayaad i istaajin kartaa inaad dhahdo ayuu yidhi raisal wasaare xamsa saraakiisha milatariga ayagana sidoo kale ma ahan inay dhahaan gaari baroon ah baa ila socda cid istaajin kartana ma laha xukuumadda sharciyo adag ayay ka soo saari doontaa arrimahaas oo dhan fowdada amniga iyo sidoo kale isku dhacyada magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sidoo kale ugu dambeyntii sheegay in askari kasta oo gaboodfal u geysta ama ku sameeya shacabka la marin doono ciqaabta uga adag ee sharciga isagaoo xuseyn haatan ay xiran yihiin askartii ugu badneed ee kulug lahayd dhibaatooyinka dhowaan ka dhaca muqdisho waxaana uu sheegay in la horgeeli doono cadaaladda ودان صاحبين هالكاس ينوكسو قبقبيننا واركينا تاني غيبتك له انت ينوكو كل من دولنا بدقليو